waxaan leeyahay xukuumadda hadda jirto ee dawladda Hambalyo waa ku guuleysteen inaan dalkii geysaan 91 waa sax shabaab dagaalka waa lagu qaaday meelo badan waa laga qabtay laakiin maxaa bedelay dagaal beeleed ayaa matalay waxa ugu baaqayna dawlad idii soo socoto ma jirto ilaahay ha laga cabsado amaan ha lays siiyo waxa la keenay ajenda cusub ee xilbanaadu u codayeen oo ah arrimihii hubka ee sida sharci darada ah ee ku soo gala dalka waa ajenda hadda laga booday oo gudoonka ka booday waxaa la soconaa dhamaantii la wada soconaa oo saxaafadda ka shaqeeyo tiimka hadda dalka ka taliyo waxay mar walba ku handadi jireen xukuumaddii dawladdii hore in loo noqonayo 91 oo ah xilli mugdiya oo dalkan Soomaaliyeed uu galay dagaal sokeeye maanta waxaan marqaati ka nahay from Somaliland to Jubaland inay dagaal beeleedii ay ka socdaan beelihii Soomaaliyeed ay subaynayaan oo haddana idin hadlaayo anu deegaanka matalo oo la dhaho Calaag iyo Iji oo isku hor fadhiyaan laba beelood oo Soomaaliyeed sida xogta aan ku helayeen hubkii dawladda la soo isticmaalayo oo halkaas uu dagaal ka taagan yahay waxaan leeyahay xukuumadda hadda jirto ee dawladda Hambalyo waa ku guuleysteen inaan dalkii geysaan 91 ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ugu baaqayaa inay dalkan badbaadiyaan kana badbaadiyaan tiimkan ka shaqeysanayo hubka sharci darada ah iyo daroogada waad la wada socotiin dhammaantiin maalinkii ay xukunka la wareegayeen dalkan meeshuu marayay waa sax shabaab dagaalka waa lagu qaaday meelo badanna waa laga qabtay laakiin maxaa bedelay dagaal beeleed ayaa matalay sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed ha u diyaar garowdo inay dalkan badbaadiso laga badbaadiyo nimankan meesha xun ku wado waa u sheegnay si hoosana waa ugu sheegnay haddana si koraa ugu sheegaynaa dagaal beeleedyada meelaha ka socdana iyo deegaanada ay ka socdaana waxa ugu baaqaynaa dawlad idii soo socoto ma jirto ilaahay ha laga cabsado ammaan ha lays siiyo wiil Soomaaliyeed inuu meel ku dhinto maahane dagaal maahane wiil noogu dhala maayo marka waa inaan caqligeena aan ka shaqeynaa waa inaan fikirnaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadna meeshii joogaan waa inay heegan u galaan sidii ay colaadahaas ay u dami lahaayeen ummaddaas islaamka oo islaynayso ma u jeeda aniga runtii haddaa idii sheega dawlad ku soo baxayso dagaaladan hadda bilooyin ayay socdeen cid ku soo baxdana ma jirto waxaan afka u furanayno waa taas waaye waxa waaye dadkaas waxaan ugu baaqayaa walaalaha inay dagaaladaas ay joojiyaan dawlad idiima soo socotay idi kala celinayso adigu isdaaya qurba joogta Soomaaliyeed ha soo farageliso waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu